aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa run ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Shirkani oo muddo qabanqaabadiisu ay socotay, hawl weyn iyo tacab badanna galay in ilaahay subxaana wa tacaala noogu dhameeyo si khayr leh oo fiican, oo jawi aad u wanaagsan uu ku bilaabmay kuna dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waa runoo golaha dhexe guddoomihiisa ayaan ahaa, haddana shirku dib buu ii doortay. Waa caadada maaragtay dawlad dimuqraadiyadda ay ka mid tahay in qofku da haddii maaragtay inuu isagu mar labaad soo sharxiyo in looga maarmi waayo labadaba way timaadaa. Marka alxamdulilaahi dee shirkan oo maadnaqayaa inuu shirku inuu mar labaad dib ii doortay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xubnihii faraha badnaa ee kunkii dhowrka boqol ahaa ee hoolka joogay inay codkoodiina siiyeen, aniga iyo dhammaan madaxdii iga horreysay hoggaanka xisbiga ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkuna ilaa shirka shirkiisana waxaanu rajaynayaa Somaliland iyo waddaniba guul. Xilli waynu gelaynaa, kolleyba doorasho ayaynu gelaynaa. Shirweynahanina wuxuu noqonayaa un kolle shirweynihii dee doorashada ka horreeyey unbuu noqonayaa haddii ilaahay ka dhigo. Labada shir inta u dhaxaysa hay-adda ugu sarreysa ee xisbiga hoggaamisa, marka laga reebo fulinta waa golaha dhexe oo isagu ah hay-ad sharci dejineed oo hay-ad sharci xeer dejineed oo waxyaabihii intaa labada u dhaxaysa labada shirweyne howlahaasi sannadlahaa qabata. In mar labaad uu shirku ii doortayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa ergooyin ka soo qayb galay. Cismaan, waa sax. Cismaan, maxay xisbiga waddani ka bedelaysaa jaanada isaga uu qaaday ee ah in guddoomiye xisbiga la wareejiyo iyadoo ayna ku guuleysan wadi jagadii madaxtinimada socoteen? Waa sax weeyaan. Horta dee xisbiga gudihiisii ayuunbay ka bilaabantay, xisbiga gudihiisana dee way ku dhammaatay. Xaq waa inuu qof kasta oo xisbiga ka midi uu u leeyahay inuu jago kasta oo xisbiga u tartamo. Taasina waxaa mar walba mahadda iyo mahadnaqa aan la soo koobi karayn leh madaxdii xisbiga soo hogaaminaysay ee ugu horreeyey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, oo isagu gartay, isagoo xaqu leh, awoodu leh inuu hogaamiyo shanta sane ee soo socda xisbiga, inuu faca ka dambeeya uu dhiso oo uu barbaariyo. Marka taas baa keentay inaanu xisbigu noqonin wax maaratay sida xisbiyada kale dee meel iska taagan oo qof qudhi uu mar walba joogo. Marka waa sifo uu xisbiga waddani, haddii goor xisbiga waddani waxa uu xisbiyada kale kaga duwan yahay, halabuur buu la yimaadaa. Waana tawdoonayay inuu insha allahu tacaala uu dalka uu ku gaadhsiiyo mar inuu halabuurkiisa xisbiga dhexdiisa uu ka wado inuu dalkana gaadhsiiyo. Marka xisbiga ayay halabuurku ka yimi, mar walbana uu kaga duwan yahay xisbiyada kale inuu wax abuuro. Marka halabuurkiisa ka dhalatay inuu ballaadhiyo xisbiga, guddoomiyuhu inuu guddoomiyuhu sharaxo, isaguna murashax u ahaado, aad iyo aadna uga mahadnaqaynaa. Isla markaa inuu Cabdiqaadir Jirde oo isaguna ahaa guddoomiyuhu kumeelgaadhka ahaa inuu isaguna sameeyo oo isaguna uu garto inuu xilkaasi ka tanaasulo, isagoo hadalladiisa aad wax badan ka dheregsan tihiin iyo khudbadihii uu jeediyey. Dhammaan madaxdii xisbiga soo hogaamisay aad iyo aad bay u mahadsanaayeen ee gartay inay iyagu tallaabadan qaadaan. Faa'iido weyn waan rajaynaynaa inay ka dhalato. Aad baa mahadsan. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.